بسم الله الرحمن الرحيم وما زنتين بعد يونيفرسال شركة جرائد مانتو وحو كسابسن yahay jawaaban doonayay inaan ka bixiyo xildhibaanada aniga saaxiibaday ah oo kolleegiskayga ah oo reer Boqol ah oo xalayta ka hadlay degmo sida ay sheegeen ay maamul goboleedka dawladda Koonfur Galbeed magacawday oo aan jirin ayaan leeyahay anigu maamul goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed wuxuu magacaabay wasiirkiisa arrimaha gudaha gudoomiye degmo ee ma magacaabin degmo صح وي horta anagu de waxaan nahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed baan nahay wixii xuquuq ah deegaan doorashooyinka iyo maaragtay ku salaysan ama tabasho ah inaan saxno oo aan hagaajinaan leenahay wuxuu ku salaysan yahay waxa jira in gobolka Boqol uu ka koobnaan jiray ilaa markii 8 gobol Soomaaliya markii la badiyay gobolada 1972 in degmooyin cusub lagu soo daray gobolkuna Boqol noqday oo marka hore ahaan jiray Alta Juba noqday gobolka maartay Boqol noqday magaalada madaxiisuna Xudur noqotay marka degmooyinka Ceel Barde iyo Waajid Teeglow iyo Yeed ayuu gobolkani ku dhisnaa kuna joogi jiray markii dambe degmooyinka kale lagu dareeyay maartay la dhaqaajinayna waxay ahayd 1900 iyo maartay 81 ayaa waxa dhacay in dawladda Itoobiya oo xilligaas dargigii joogay dagaalo dawladda Soomaaliyeed kala dhaxeeyeen in xuduudaha degmooyinka ku taadsan sida Doolow Yeed Balambal Goldogob iyo Boorama aan hadda ka xusuusto laga raray meelihii ay degmooyinka ku shaqeynayeen oo gudaha Soomaaliya min 30 kilomitir si ku meel gaar ah loo gaarsiiyay dib loogu raray marka degmada Doolow la yiraahdo oo kale waxa la geeyay geed weyn oo u dhaxaysa Doolow iyo Luuq degmada Yeed waxa la geeyay Rabdhuraa la geeyay marka mid walbana markii 1986 maxaabiistii iyo wada hadaladii iyo igadna la aasay 87 wixii ka dambeeyay degmooyinka dib baa loo celinayay degmada ku shaqeynaysay geed weyn ee Doolow for example dib baa loo celsho Doolowdeeda lagu celshay Doolow bay hadda degmada ku shaqeysaa sidoo kale Rabdhura ku shaqeynaysay dib baa loo celshay Yeed bay hadda ku shaqeysaa marka saaxiibaday taariikhdaas ka khaldanaa baan filayaa doonayay inay maartay ay fahmaan horta de Soomaaliya waxaan u maleynayaa ciidamo fara badan oo ajaanib ah ayaa joogto oo nabadgelyadooda ilaaliya ciidamo Ethiopian Soomaaliya waa joogan baydhabo ay joogan gobolada dhexe ay joogan kuwana Amisom bay ku joogan kuwana maartay heshiis bilateral ah oo dawladda Soomaaliya ay la galeen oo ay ku joogan qaar xuduudkooda ilaashadaan marka dawlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda new police-ka xuduudadooda ay joogan dagaalay Boqol ku galeen waa la ogyahay waana uga mahad celinaynaa in dhiigooda ay u horaan baan leeyahay anigu deegaankaas midda kale ee rasmiga dadku ay ku celcelinayaan ciidamada new police-ka hadaad ogashahay Ugandes iyo Kenyan iyo maaragtay Burundi iyo Rwandese iyo Afrikaanka kale inay ku ilaaliyaan ka Soomaaliga ah ee jinsi ahaan Soomaaliga ah ee aad dariska tihiin ee kula diinta hadii uu isaguba de uu naftiisa hurayo wuxuu kuwa kaga duwan yahay dadka Soomaaliyeed qaarkood ay tooshka ugu ifiyaan anu ma garan karayo gudoomiyihii degmada Yeed ee u dambeeyay ee burburku ku dhacayna wuxuu ahaa Jaamac Mursal Diiriye oo gudoomiyihii ay dawladii kacaanka ahayd ku burburtay ahaa waxa ka horeeyay oo xilka kala wareegay in xildhibaan ah Faarax Cawad Jaamac la yiraahdo isaguna aan ku ogaa magaalada Muqdisho xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa ayuu isaguna xilka kala sii wareegay marka tani de waa un si kala mooyaane waxaan isleeyahay saaxiibaday hadaysan historyga hayninna degmooyinkii xuduudka ku taadsanaa dib baa loo celiyay hadii degmooyin kala gobolka lagu soo kordhinayo la dhisayana anigu shakhsiyan iyo inta cid dadka aan matalaba waa soo dhaweynayaan waxa kale oo xusud midan oo rabaa inaan halkan ka xuso xildhibaanada qaar baa si colaadeed u hadlay anigu si ka duwan baan u hadlayaa si nabadeed baan u hadlayaa dadka halkaas degan waa walaalo waa daris waa Soomaali dawladnimo iyo degmannimo iyo horsocod iyo horumar baana deeqay waxaan leeyahay xildhibaano nabadda ku soo dhawaada horumarka ku soo dhawaada aynu wixii aanu wada qaban karno gobolka u wada qaban karno aynu isku dayno Soomaali cid kale riixi karta hadda oo maartay lawaa waana isku 30 sano isleeynayay tuulo kasta meesheeda ku taala
hadda oo horta warka xalay buu soo baxay press conference-ga anigu university ma xalay ka daawaday iyo dabagalka wararka marka wixii hadda ka dambeeyo oo maamulka la xiriirayna anagu maamulka hadda waxaan ku eedeynayno oo aan leenahay xildhibaanadani ka dambeeyeen ma jirto maamulku waa kii laga eed sheeganayay gudoomiyaha hadda buuqa kiciyay maaragtay magacaabay weeyaan marka maamulka waxaan leeyahay dadka deegaanka degan aanu walaalayno aanu ka wada shaqayno maaragtay waana soo dhaweynaynaa maaragtay waxyaabaha hadda jira anigu haddaan booqday bil ka hor baan tegey ceel berde iyo aata iyo yeed dadka halkaa degan dowladnimadii bay baahi u qabaan hadday tahay mid dowlad goboleed iyo hadday tahay dowladdii federaalkaba baaqayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa in aan xildhibaanada saaxiibadaya xusuusiyo in dalkan waxa isku keenaya waa dastuurka aynu ku dhaqanno degmo kale inkiri kartana ma jirto awoodna anigu uma lihi inaan degmo kale inkiro xildhibaanka anigoo kale ahna sidaasoo kale waa laakiin waxaan rabaa oo kaleeto inaan sheego inaan baaq nabadeed u diro dadka deegaankaas degan oo aan idhaahdo waxaa tihiin dad walaalo ah muddo fara badan abaara iyo roob la-aan haystay ciriiri ka jiray maaragtay dowladnimo uu meeshaas ka jiray wada noolaada ciddii maaragtay cidda kale wax ka tirsanaysana wada hadal ha ku dhammaystaan xildhibaanada saaxiibadaya iyo beesha kale la sheegay intuba aniguna waxaan ugu baaqayaa wada hadal